السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبابتو عزيز سلامة حالك ورمى عفماتك ما شاء الله على أنو حفظيو لما انت هيربا ان ما انت انو حاذين ودا كنفيدو كنفيدو فإذو ينبدن بولي يهي فيتامينات ويان ان رقا ايا خاصة او يهي مركا رقا قيت كان إلا وحو قارسن دونا إن شاء الله دو استعمال على الحبة كريه دو دميستو waa 45 minutes 50 minutes ay shaqada wadaayaa biyaha degdeg sheekadiis waa dhammaatay gabadhii xaraaqaysa warkeeda waa dhammaaday waxaa laga rabaa marka in adii isku dadaasho caafimaadkaada ama exercise-kaada amba cuntadaad cunaysa ama raashinkaad qaadanaysa marka kan waxa waaye hal bil baad wareysaa lixdan xabbaa ku jira habeen xabad maalinkii xabad saasaad u sanaysato waa sida dhihi waay marka faa-iidooyinka uu leeyahay beebabka dhanba u adkeynayaa biyo adkeynayaa quwadda adkeynayaa intii iskugu darsaday marka haddaad aragtaan insha allah linkigii waad soo raaci kartaan noos nambaradayaa ku qoran marka badanaa ani cafan haliga raalli noqdo badanaa commentga time uma helo dad baa comment soo qoray time uma helo waxyaalo kale aad ku heli kartaa tan nambarka ayaan kuu sheegi karaa google caadi waxaad qoreysaa markasul cilaaj abu qudaama oo toos ah markasul cilaaj abu qudaamaad qoray markaad qorto google facebook iyo google iyo youtube iskugu xiran nambaradii informationkii wixii dhan halkaasaad ka heli marka ee kusoo dhawaada haddaad aragtaan alaabtan welcome ba idin leeyahay ragow boorka iska jafa biyaha degdeg intii gabadhaa maxay ahayd aan soo kacinba biyaha degdeg imaanaya laiska ilaaliya insha allah waxyaalaha keena advice waa lagu siin doonaa hadda caruurta imaato bayaar degdeg maxaa ku yimaada asalkiisa waa inay shaygaas advice lagu siiyo ama talo lagu siiyo lagaa reebo insha allah marka saa ogow marka wabilahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu shukran mashkuuran sabaax alkhayr.